Admiral Cabdixamiid Maxamed Diril, taliyaha ciidanka dalka Soomaaliyeed, oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn u jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ah in uu boob ku hayo dhulka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, admiraalka ayaa sheegay in looga cagjugleyn karin xilka qaadis iyo wax lamid ah uusan marlabana yeeli doonin in boob lagu hayo dhulka ay leeyihiin ciidanka Soomaaliya. In la guriyeeyo hantida maguurtada ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha. In madaxdii dalka ugu sarreysay, ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey, uu boob rabo inuu ku dhisto guri shaqsiya oo deegaana, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyada ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysu wacaga jugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa haddaanu hadda ka tegayno xilka. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, oo haatan ah ninka ugu darajada sareeya ciidanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay eedeynta ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka dhalatay boob lagu hayo dhulka ciidanka badda sida uu sharaca ka qaaday taliyaha Cabdixamiid Maxamed Diril. Labada xafiis ee dalka, madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra'iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay, waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska horkeeno iska hormaan mayaan. Soomaaliyana aqbali mayso, caqli wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jamhuuriyadda aqbali mayo, ra'iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq. Dalkan hor u soconaya, doorashu gelaya, ra'iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey inuu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii danay ka haysow ka bax, wallaahi kuma qaado, dalkaana ma qaado, dibna u noqon may. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.